شركه عدعيد جروب دركا اي دلكا كينا واخ رغا دمهستيران قروحنا لودا السلام عليكم كلنتي وناغسان قودبدا وركا صبحا ايداعدا كلمي وها صبحان اوغو واوين madaxweyne farmaajo oo ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiska doorashooyinka ee laga soo saaray shirki ay madaxda Muqdisho ku yeesheen faahfaahin laga helay qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay magaalada Baladweyne gobolka Hiiraan in ka badan 40 qof oo loo soo qabtay in ay ka dambeeyeen xasuuqii culimada lagu geystay shabeelada dhexe gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle oo madaxda ugu sarreysa maamulkaasi ka dalbatay inay Jowhar ku laabtaan xilli muddo kooban gudaha magaaladaasi lagu diray laba wasiir oo maamulkaasi ka tirsan dawladda Mareykanka oo dalkeeda ka soo masaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay argagixisnimo shirkado caan ah oo laga mamnuucay dalka Mareykanka iyo hoggaamiyaha dalka Turkiga iyo Greega oo ka wada hadlaya khilaafka u dhaxeeya kala ku cel warbaliyo warran maxaan kaaga warramaa xaaladda dalka de marun baad rabtaa mise been run baan rabaa been raad ma leh kulmiye ka dhageys wayna ka hadaba marka la subax wanaagsan waa sabti ay taariikhdu ku asteysan tahay 19ka bisha 8aad waa bisha 9aad ee September 2020 warka oo dhan waxa la diyaaray Hafsa Khalif Umar waa mahadsantahay Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim bismillaahir rahmaanir rahiim dhigistay ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan heshiiska doorashooyinka laga soo saaray shirki isaga iyo madaxda maamul goboleedyada todobaadkii hore la soo gabagabeeyay kadib xaflad casho sharaf ah oo xalay isaga iyo maamul madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madax kale ka qayb galeen oo ka dhacday filla Soomaaliya sida warkan ku faahfaahinayo wariyahaena Yunis Duran Cali waxa xalay magaalada Muqdisho gaar ahaan xarunta madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay munaasabad loo qabtay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay shirki maalmo ka hor soo gaban gaboobay heshiiska looga gaaray doorashada Soomaaliya ee la filayo inay dhacdo dhamaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021 xafladan waxaa ka soo qayb galay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland Galmudug Hirshabeelle Jubaland Koonfur Galbeed gudoomiyaha gobolka Banaadir siyaaya xilka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo suuliyin kale intay socotay munaasabada ayaa looga hadlay shirki qamisteed todobaadkii hore soo gabagabeeyay madaxdan ee heshiiska ay wa gaarin doorashada iyo arimo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariyo Qorqor ayaa shirka waxa uu ka sheegay in isjijiid iyo khilaaf ka dib ay soo saareen heshiis rasmi ah oo dhinacyadu ay isla ogol yihiin isagoo ka hadlay matalada gobolka Banaadir maadaama heshiiska uusan ku jirin matalada gobolka aqalka sare golaha shacabka ay meel mariyeen marar badan kala duwanaasho ama mararka qaar aragtay ruuka duwanaadahay way jirtay hase yeeshee cid nagu soo baxdayna ma jirto cid isaga ay jirtayna ma jirto waxaan isku qancinay si walaalnimo leh ka tarjumaysa mas-uuliyadda iyo hawsha noo taala waxaan rabaa inaan runtii noo imaan celiyo mararka qaar madax aan kala duwanaanay saaxiibaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Gani iyo madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam oo odayeen iyo markaan soo midig muujiyay tarasin waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadceliyo maamulka iyo shacabweynaha gobolka Banaadir siday noo soo dhaweeyeen oo sharafta badnayd oo ay madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka u soo dhaweeyeen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin welina hawsheedu waa maqan tahay waa mas-uuliyad welina iska saaran gobolka Banaadir si weynlaa waxay la qabay amaan la tuunsanaa halkaas ay ku soo dhamaadeen dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka codsaday baarlamaanka Soomaaliya in ay meel mariyaan go'aankii ka soo baxay shirki looga hadlayo doorashooyinka isagoo sheegay in madaxda maamul goboleedyada cadaadis ay ku saareen in riyo uu ku taamiyay ee ahayd in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacday iyaga koor istaageen ee baarlamaanka sharafta badan runtii muddo badan ayay ka soo shaqeeyeen hawshan oo u soo dhabraadeen in dalka la gaarsiiyo qof iyo cod waan ku wada shaqeynay waana ku wada jirnay iyaga naftigooda inay u dalayaan dalka inay dadkooda u dalayaan inay maslaxadda xasiloonida u dalayaan oo wixii annagu aan keennay ay nala qaataan haduu ilaah yiraahdo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo runtii nagala soo qayb galay samareeb
صدق أو هنتي أن كجارني مل وحي كيرن مل فوق يرسو كعين وحي كيرن مل ده ما مر وحنا سر هذا ما يكون شيء بع أول يريه كلام مقرابة نكان ضيع نحيرها أفرس الكوكر وعي وما دوشي غي قفي عط هل مر مؤرن كرنه هل قلنا على ميت بره أن يسوع هو الذي كم سوق أرنتاس حب عن تاي بارك هاي علي وحاليا وين هي استراتيجية وحقيقة لأن النيوكلير إنه هم رغم طولان نيوكلير أوبشن سيدي وقال سمعي وحاني قلتها شنتي لفريستا إيه كان وحمد الصومالي دي خوقان عضوه وشرعي يدستور كل سنة أنا رجع بودا إلى السعودية يجا بقوه الرئيبة تاسا وحبا أبو تشك أبهن إلا باره sidoo kale madaxweyne farmaajo ayaa sababta uu tanaasulay ku sheegay inay soo farageliyaan arinta doorashooyinka beesha caalamka iyo inuu kala geeyay dalka waxa ku tanaasulay markii ay gaartay meeshii ugu dambeysay oo ah in la kala tago oo ah in la rajaxmeeyo ama dadka raja xun la galiyo waxa ay soo baxday labo inaan kala doorto waxay kala yihiin in dalku uu kala tago oo wadajirkeenu uu lumo أنا أقعد كيسان هاي قف يعطكي محايا للشرعي الكتاقنا هاي دستور يا كتاقنا هاي يقول إيه رهدان كقيب قليل من إلكشنك أواق قادعني وابوكت قرين معنى هذا وحيت هاي سومال لان دي أول بي قادو تاقني ما كان إنا هو أيوه لما هو الكريم ما هي شرط هو ضبع واصل سعودين أي شيء ربته لكن مرنا بشي شيء وسنسودح قلين وسوكا يسود جديدين تاسنا يا كفو بانه إنا نقاطه تنازل كمارك حقيقة وحانا كشقي لأي دلو شي شيء إيه شخصيات بلقار لها هذا الصومالي أما هذا شي شيء أو حقيقة مدونك هي أن صومرني انت ربطهاته ومدى الصومالي بماءها وحكيم وحي نباتاه ودحنا كدح دعي وحي أهيد وحكر الله وكهيني دلو كاس أن شيء غيره دلي إليه دلي إليه وحي تهي أنه إن أن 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 سكو مشكو سنة هاي حسنين الدهر سياسفين أنا هاي ستو شباب مالي ومدى والله قرحين أيان إلين أيان waa maadsantahay war soo saareena saaka yoonis duran cali faahfaahina dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan sida warkan uu ku faahfaahinayo Zakariya Maxamed Salaad faahfaahina dheeraada ayaa laga helay qarax bambaano oo xalay lagu weeraray goob maqaayad oo ku taala xaafada Hawludaag ee magaalada Baladweyne xarunta gobolka Hiiraan suugta qaraxan oo inta badan laga maqlay xaafadaha magaaladaasi ayaa waxa ku geeriyooday hal qof oo dumar ah waxaana uu dhaawac ka soo gaaray saddex qof oo dhalinyaro ah oo mid ka mid ah uu dhaawaciisu yahay mid culus kooxii ka dambeeyay weerarkan ayaa durba goobta iskaga baxsaday waxaana halkaas gaaray ciidanka booliska magaaladaasi baaritaanno kooban ay ciidamada ka sameeyeen halka uu ka dhacay weerarka ayaa lagu soo qabtay dad u badan dhalinyaro oo lagu tuumayay inay ka dambeeyeen falkaasi gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasada Baladweyne Maxamed Cali Maxamuud ayaa idaacada kulmiye ugu waramay sida ay wax u dhaceen meel awey si loo magayd heeda bam lagu soo tuuray gabar waa dhamaatay agar gurelaha ka siiyo heladeed iyo qaraabadeedana samari iimaan Allah ka siiyo leenahay iyo maamulka degmada Baladweyne ama gobolka Hiiraan meel magayd oo BBC waayo afarta Baladweyne afar xaafadood waayo xaafada Hawludaag ay wax ka dhaceen laanta Hilaac meel liira ay wax ka dhaceen la arkada Sheikh Hassan Macallin meel dhankeeda kale ay dhibaatadaas ka dhacday meel maqaayid oo BBC ay lahayd meel oo maqaayid oo dhalinyaro ay ku caweyneysaa bamkaas lagu soo tuuray bamka marka uu dhacay qasaarada oo geysay dhimashada hal gabar waayo dhaawacana saddex wiil waayo laba wiil waa normal waa caafimaad qabaan alxamdulilah hal wiil dhaawaciisa halis waa walaal may haddaas dhib ku dhacay hadda howlgalka lagu jiraa dal soo xiri waa jiraa laakiin hadda hawlgalku wali waa socdaa hawlgal ballaaran ayaa socdaa hadda walaal magaalada Baladweyne ayaa waxa maalmihii dambe ka dhacay falal lidi ku ah amniga kuwaasoo ay geysanayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dhowr maalin ka hor gudaha magaaladaasi ayaa waxaa lagu dilay mas'uuliyiin iyo saraakiil ka mid ah kooxda Macawisley ee Al-Shabaab gobolkaasi kula dagaalama in ka badan 40 qof ayaa lagu soo qabtay howlgal ballaaran oo lagu baaday goobayo dadkii ka dambeeyay xasuuqii culimada lagu geystay deegaan hoostaga Raagaceel ee gobolka Shabeellada Dhexe sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdi Sattar Haajale
ciidamada maamulka Hirshabeelle iyo kuwa xoogga dalka ayaa saacadii aan soo dhaafnay howlgal ballaaran oo lagu baadi goobayo dadkii ka dambeeyay xasuuqii culimada lagu geystay deegaanada hoostaga Raagaceele ee gobolka Shabeelada dhexe waxa ay ka wadaan qaar ka mid ah deegaanada gobolkaas. Howlgalka oo ah mid ballaaran ayaa ka dhacay deegaanada hoostaga magaalooyinka Cadal iyo Raagaceele sida Aqabley iyo deegaan lagu magacaabo Ceel Xarar. In ka badan 40 qof ayaa howlgalkaas lagu soo qabtay, waxaana dadkaas la isugu geeyay saldhig ku yaala Raagaceele. Howlgalkan oo ay horkacayeen gudoomiyaha gobolka Shabeelada dhexe, taliyaha booliska maamulkaas iyo saraakiil ka tirsan maamulkaas ayaa waxa amray in la fuliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Umar Cali Nuur oo ah gudoomiyaha Raagaceele ee gobolka Shabeelada dhexe ayaa idaacadda KNN uga waramay sida uu ku dhacay baaritaanadaas. Kusoo qabanay dad ilaa 400 gaarayo oo aan ka soo qabanay tuulada la yiraahdo Ceel Xarar oo hoosta degmada Cadale, taasoo aan ku tuumayno inay ka soo baxeen dadka culimada laayay. Ilaa 400 qof ayaan loo xiran hadda oo aan soo xiran. Wallaahi ilaa iyo hadda lama kala saarin baaristiya socota, weli dadku way xiran yihiin. Waa suuragal inay ku jiraan dadka gacan ku dhiglayaasha ahay, waa suuragal inaysan ku jirin oo isku eeg yihiin, laakiin weli baaristiya socota oo hadda kuma kala saari karo. Laakiin waa deegaankii dadkii wax laayay ay ka yimaadeen ayaa laga soo qabtay. Waa ku sheegay waxaan ku dhahay tuulada la yiraahdo Ceel Xarar oo ayay ka yimaadeen dadka culimada ilaayay raadkoodii la raacay tuuladaas waxa uu sarka degmada Cadale. Waan daba galnay tuuladii aan qabanay, isku weer ka qabanay dadkan aan ka soo qabanay, waana meeshii raadkii uu soo galay, nimankii dadkii ilaayay raadka uu soo galo waayey. Marka baarisina waa socotaa oo weli aan gudigliyaasha waa hayna iyo ma hayna kuma dhihi karo baarisina weli socota. Deegaano kalena way jiraan, laakiin deegaankaas ugu badnaa inta hadda oo ama tuulinka uu ahaa ama howlgalka ugu weynaa uu ku wajahnaa taagay oo wuu socdaa, uu maalmaha soo socda dhan wuu socon doonaa ilaa laga soo qabto. Aan ka xaqiijino inaan gudigliyaasha haynana ka xarimayno cadaaladana waa horkeynaa hadii ilaahay raad. Wallaahi waa la isku dayay wax badan, laakiin ilaahay markiis waqtigaana soo gaartay. Rajo fiican aan leenahay inay tan ay noqoto dadkii ugu dambeysay oo xal looga gaaro. Maya waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 27-aad iyo booliska Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Shabeelada dhexe iyo gudoomiyaasha degmooyinka aan ku soo sheegay oo saddexda ah iyo saraakiil fara badan. Dhowr maalin ka hor deegaanka Aqabley waxaa lagu dilay 6 culimo ah, waxaana halkaas lagu dhaawacay hal kale. Dilka culimadaas ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo halkaasi ka taagnaa muddooyinkanba, waxaana horey dad shacab ah dilo loogu geystay deegaano ka kala tirsan Cadale iyo Raagaceele. Weli wararka ku aadan Hirshabeelle ayaa inagu guda jirnaa. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulkaasi ayaa madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabeelle ka dalbadeen caasimadda si dhaqso ah ugu soo laabtaan xilli laba bil gudahood Jowhar lagu dilay wasiirro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray. Gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabeelle madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka inay si degdeg ah ku yimaadaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle xilli muddooyinkii la soo dhaafay falal amaan darro ay ka dhacayeen dilalan loo geysanayay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Baaqaan diraya waa ognahay waxaan ugu soo socda jidgooyaan joognay, haddana waxaan maraynaa guryihii. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo. Madaxweynihii madaxweyne ku xigeenka dowladda Hirshabeelle ku soo laabta Hirshabeelle arka dhibaatada socota. Dhinaca kale, gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka ahna ku simaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Canab Axmed Ciise ayaa ka dalbatay ciidamada ka howlgala magaalada Jowhar in ay gacan bir ah ku qabtaan amniga magaalada, ayna ka hortagaan cid walba amni darro ah ka geysanaysa gudaha magaalada Jowhar xilli ay tilmaamtay in ay jirto mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haatan la beegsanayo laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle iyo golaha wasiiradana la dilay bishan iyo bishii hore aan ka soo gudubnay, waxaana ay tilmaamtay in tallaabo cad ay qaadaan saraakiisha laamaha amniga ee ka howlgala gudaha magaalada Jowhar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada booliska Hirshabeelle, hay'adda nabad sugidda, ciidamada qalabka sida awal waxay joogtay wadadii, awal waxay joogtay jidgooyo, laakiin hadda waxay timid xaafadihii, ay timid xaafadihii baad. Waa nin ku eeg oo kugu jira, waa nin ku eeg oo kugu afa, ninka na dilaaya. Ciidamada qalabka sida arrintaas inay jawaab degdeg ka bixiyaan. Waxaan maraynaa laba xil dhibaan 17-kii bishii hore iyo 17-ka bishan inta u dhaxaysa waan qiyaasi karnaa.
waxa Soomaalidu ku mahmaada geelu labada hore hadduu abad ku yeesho wagad la soo baxay laakiin labada dambe hadduu ku leeyahay wagadiisi warnimankan dagar qabayaasha oo marba meel naga soo galay oo marba shaati noo xiranay oo hadda jooga guriyihii iyo masajidkii jooga waxaan rabaa in aan wax ka qabtaan ciidamada qalabka sida warkan ka soo yeeray kusimaha madaxweynaha dowlad goboleed Hirshabeelle ahna gudoomiy ku hoggaanka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Anab Axmed Ciise ayaa waxa uu iimaanaya xilli haatan ay soo kordhayaan dilal ka dhacaya gudaha magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Hirshabeelle kaasoo dilkii ugu dambeeyay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ay u geysteen wasiirka dawladda wasaaradda diinta oo qaafta dowlad goboleed Hirshabeelle kana tirsanaa xildhibaanada baarlamaanka Bashir Cali Daarraad iyo kulmiye Jowhar dawladda Mareykanka ayaa dalkeeda waxa ay ka soo musaafurisay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu eedeeyay Al-Shabaabnimo muwaadinkan oo lagu magacaabo Mahdi Maxamed Haashi oo 23 jir ah ayaa waxa loo haystaa in uu gargaar u fidiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab Mahdi Maxamed ayaa laga soo saaray amarkiisa musaafurinta xafiiska fulinta magaalada Chicago kadibna waxa soo qaaday diyaarad ay leedahay ICA Air Charter taas oo keentay Soomaaliya waxaana lagu wareejiyay dawladda Soomaaliya sida warbixinta lagu daabacay waxa degsanaysan warkaas waxa ay idaacadda kulmiye warka dibadda maqli doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in uu diyaar u yahay kulan uu la qaato ra'iisul wasaaraha dalka Greega si ay xal ugu gaaraan khilaafka u dhaxeeya xisadda labada dal ayaa todobaadkii ugu dambeeyay cirka isku sii shariiraysay kadib markii Turkiga sheegay in uu kheyraad ka baarayo bariga biyaha Mediterranean-ka oo ay labada wadan wada sheegtaan ugu dambeyntiina Mareykanka ayaa maalinta Axada ah dalkiisa ka mamnuuci doona baraha bulshada ay ku wada xiriirto ee kala ah TikTok iyo WeChat hadii aan waxba iska bedelin go'aanka madaxweyne Trump oo san heshiis kama dambeys ah qaadan wasiirka ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Mareykanka ay ka mamnuucayso in ay la soo degan mareegyada TikTok iyo WeChat maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay in shirkadahan ay khatar ku yihiin amaanka qaranka isla markaasna macluumaadka qofka baraha si isticmaalayay u gudbi karaan Shiinaha hasaahatee Shiinaha iyo labadaas shirkadoodba waa ay beeniyeen eedeymaha ay soo jeediyeen madaxda Mareykanka guud ahaan warkii subax waa naga intaa cid warkayagu sheegay waxa ay ka heli karaan radio kulmiye.com amanaalla